Assalaamu calaykum. Ciidamada u adag dunida hadday tahay tababarka iyo galgaliska. Haddaba maanta barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa ciidamada u koorsada cajiibka badan. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ciidamada barafka waxay u tababartaan si cajiiba. Qaabab kala duwan ayay u tababartaan. Waxaana ka mid ah iyagoo barafka aadka u daran ku jira ayay isku baxaan. Waa ciidamo caadi ahayn. Waagii uu Hitler kula jiray midowga Soviet dagaalka, Jarmalku wuxuu ku waayay barafkii aadka u darnaa kumanaan ciidamo ah. Marka ciidankani waa kuwa si dhib yar u qabsada hawshooda, waxaana u fududeeyay khibradda cajiibka ay wataan. Ciidamada badda ee Mareykanka. Ciidamadan waxay ka shaqeeyaan badda. Tababarkoodu aad ayuu u adag yahay. Waxay ku dhex qaataan badda hoosteeda, taasoo laasima inaad ku dhex qarqoonto adigoo xarko lagugu xiray. Haddii aad ku guulaysan weydo, ciidamada kuma sii jiraysid. Mar waliba aad tababarka galayso, sida ugu badan waxaad ku galaysaa badda hoosteeda adigoon lagu siinin wax oksijiina. Ciidamada xasharaadka, ama si kale haddii aan u dhahno ciidamada xayawaanka, waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid, laakiin arrinta xaqiiqada inay jiraan. Waxaana wadaaga wadamo badan oo tiradoodu gaarayso 17 waddan. Haddaynu qaar ka sheegno, waxaa ka mid ah Mareykanka, Singapore, Indonesia, Japan, Kuuriyada Koonfureed. Markii la isku daro, waxay noqonayaan wadamadii ku midoobay 17 waddan. Haddaba ciidankan ayaa quutal daruurigoodii galay in ay mar walba cunaan masaska. Hilibkiisa way cunaan, dhiiggiisana way cabbaan. Ciidamadan sababta loola jeedo xasharaadka ayaa ah inay nolosha adag la aqbalaan.